duqa degmada garowe iyo qaar kamid ah xubnaha golaha deegaanka degmada ayaa booqasho ku tagay deegaanka xamxama oo hoos taga degmada garowe waxaana kulan la qaateen dadka deegaanka ayagoo ka xuguraystay baahiyaha deegaanka ka jira qaar kamid ah dadka deegaanka ayaa duqa iyo mas-uuliyiintii la socday waxay uga warbixiyeen xaaladda guud ee deegaanka iyo baahiyaha ay qabaan baahiyaha magaalada dadka aad aragtaan guddoomiye oo intaa tiro leeg oo dumarkii weliba haddeeruse inoo muuqan wax caafimaada ma haystaani waxaan idin leenahay dembigiina allah dhaafiyi kii waalidkii mahadcelinta taasaa ka fiican maxamuud cabdulaahi guddoomiyaha deegaanka xamxama ayaa uga mahadceliyey duqa iyo wafdigii la socday in ay soo booqdaan deegaanka si ay u ogaadaan xaaladda dadka ay mas-uuliyadda u hayaan madaxda sharafta leh oo noo timid waanu soo dhoweynaynaa waa waxa aad arkaysaan nin ee magaalada idinka muuqda waa wanaag weeye qaad laguma cuno waa laga joojiyey waa la madnuucay dhirta xaalufkeeda waa joojinay waddo falidda waa joojinay deegaamo cusub aagga kama ogolin waxyaabahaas oo dhan waxaad isla qaatay odayaasha hablaha ragga dhallinyarada xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada ayaa dadka reer xamxama ku ammaanay isku duubnida iyo kala dambaynta reer xamxama waan idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan oo aad noo soo dhoweyseen aad u soo dhoweyseen guddoomiyihii degmada iyo xildhibaanadii safarkaa dheer waxaan u soo galnay waxay ahayd inaan ogaano deegaanka baahiyihiisa waa aad noo sheegteen intaad noo sheegteen na waa guddoonnay aad iyo aad oo mahadsan tihiin anagu wixii sida uu sheegay xildhibaanku wax allaale iyo wixii aan deegaanada a ka mid tihiin oo maaragtay xamxamaayi ay ka mid yihiin deegaanadaan ku xirno degmada garowe hoos yimaada wax allaale iyo wixii aan tari karno waa taraynaa duqa degmada garowe axmed siciid muuse oo gabagabadii kulanka hadalka qaatay ayaa ku bogaadiyay shacabka tillaabooyinka ay horay u qaadeen waxaan rabnaa marka insha allahu tacaala oo aad muhiim u ah waxqabsiga iyo isku tashiga inaad wax qabsataan oo isku tashataan oo miyi magaalo isku xirnaataan ayaa loo baahan yahay markuu soo dhammaaday kulanka duqa iyo shacabka reer xamxama waxay mas-uuliyiintu booqasho ku tageen meelaha danta guud iyagoo ku sameeyey dayndayn casriyiin kadib duqa iyo wafdigii la socday waxay u soo dhaqaaqeen magaalada garowe oo galabcarow iyo guuro ay ugu soo dheelmadeen magaalada garowe caasimadda puntland